قفكو هدي او عيب او غارو اسكو اوغي هي او قرين كري وايو وايدنا تاسي لا شعب حدو وخا لغا يابا ددك كفتنكا او نغول اما دعايده او نغول عيب اي ليهين هدي جورناليستو سو ساران يا صحافدو دبدنا اي سوق سو دغ دغان انو كو واشو مثلا تسالي ردان دسيو قبل با مثلا اوريستي اوران شرعي اهين ويسك سو ردي اخر كينا صحافتا دبا غشاي واب لا اوغاداي ان انتي ماركاي لا اوغاداي ان لا اوغاداي وخا لا يابا ان داوع مسخخيده او غاادو اي سدا كو والاتبا اي سدا كو والاتو وحد تسالي ان ادين سينيا انن ايا مر الله عليا مركا نين لو غوريو ee habeenka gurigalka ay tahay umbay iswaasha haw maradu may toorta dabadeed inta soo nimba laga furay maalintii dhamaan in aad u aqli badan oo sheekhaba oo yimi gabadhi markay de in ninkii laga furay miirkii uu soo noqday aad buu u wareystay wareysigii wuxuu ku helay gabadhan inaani bikra ahayn gabadhan inaani bikra ahayn ayuu ogaaday sheekhi uu fikro dadkoodii buu yeeray weena gabadhi wuxuu ku yiri xal baan kula raadinayaa mushkiladda waan kula xalinayaa isdij ehelkeedii buu yeeray wuxuu ku yiri inantan jin baa ku jira jinkiina waan wada hadalay jinkii wuxuu igu yiri jirkeeda meelaha maxaan ku raad daloola ayaan ka baxayaa meel uun hadaadii ogolaato indhahan ka bixi laakiin hadaan indhaha ka baxo way indhabeelaysaa hadaad dhagaha ay ogolaato dhagahan ka bixi way dhagabeelaysaa hadaan afka ka baxo hadalka ka tagaya hadaan farjiga ka baxo bikradnimadeedii baa suuleysaa marka waxaan idin kala tashanayaa jinkii maxaan kula noqdaa waxay raawd warbin kadnimadeedu macna ma laha waxa noo sameysa farjiga ka bax ku dhe adaw go dhacday waayo hadii indhaha uu ka baxo way indhabeelaysaa hadii dhagaha uu ka baxo way dhagabeelaysaa waa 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 xubno xasaasiya marka waxay taasan noogu hawl yare sheekho sida arinta ku xalli inantii marka wuxuu yiri jinka uu ka baxay ninkii dambe loo guuriyay asturaad ba haysataa inanta soomaa caadi ninkii waa loo sheegay waxa la wareedhe haddaad inanta waxuun ku saluugto arintaas aan ugu timid ee ka warhay mushkilad ma leh soo jiinuuni kama bixin ma fashka marka ilaahay dambigeena hadaf mashaakil qofku hadii uu haysto mashaakilaadkaasi waxay ku keeni karaan aqalaq nafsi ku keeni karaan غلق نفسي أيكم كيني كران مركا روحا طبيبك أو سيكاتريسك أما وداد كان ضدك الطبيب يا إنو سياب بضن وححيري كفي عن تاي لنعيب بضن وحكا إيغو قضب كشاناد وقضب مهيم وقضب وليب عسري إنن إمك اللي تشوغو عليس بضن دائر تكوهاي إيا ضدك قيلبا قضب كاسي وحوهي عدم تناول الفرد القسط الكافي من النوم قفكو هدي وايو حدقي مسكحدي سواي وباهنايد هرداء هيد هدي لازم انو نفت اديدو وحي كوكيني كرتا والبي كوكيني كرتا واتنا يرهدان سام الليل كي يهبين كامتكين يرهدان هدو الروح هبين كي سيحن وايو مدو سيدي دبا hurdada maalinta iyo hurdada habeenka waxaa nafaqo badan hurdada habeenka wajacalna layla libaasan wajacalna nahara maashan shaqadu waxay ku fiican tahay maalintii habeenkiina nasashada ilaahay ugu talagalay way ogyihiin dadkan reer yurub ee aad u baadhada nolosha bini'aadmiga habeenkii oo la shaqaystaa inay qofka uga dhibaato badan tahay maalintii inuu shaqeeyo
روح أي هبين كي شقادة أدرتان مشهر كيس اللي بتشبار بي كدقان هبين كي قفك الشقية مشهر كيس اللي بتشبار بي وقدقان وآي وحي أقين إنو عمري كي سعون أيه سند كيو والبابا سند لباد بو قادان أيه وحلقيا با روحا سيمركو أفرتن شيريا هاي عمري كيس اللي حدن شيرينو النقضة هدو هبين كي شقية أو كببت بادة والدة waxa kale oo muhiim ah dadada sida imika daraasadka ugu dambeeyay ay sameeyaan hurdada habeenka qaybta hore thuluth al-ula habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha hore in laga seexdo oo hurdada la seexiyo nafta ayaa uga nafaqo badan qaybta dambe wixii 12 markuu kala rogmado habeenkii saqda dhexe waa tan gaaladu 6 saacadood maalintii iyo 6 saacadood habeenkii bay israaciyaan marka waxay jiraa maalintu waxay kala wareegtaa 12ka habeenimo AM iyo PM ta sameeyaray inagu hadayno islaamnahay 12ka habeenimana waan israacinaa 12ka maalinimana waan israacinaa laakiin iyagu laba aan is qaadanayn iftiin iyo madow bay isku sidkeen waa laba iskuul did ah bay isa saareen sida inooga dhaadhicinayeen inooga dhaadhiciyeen baynu la qaadanay markaas maanta hadaa tiraado habeenka sabtida aynu isnu imaadno qof aad ku tiraahdo sabtidu waa habeen dama Soomaaha wuxuu koodanaya maalinta jimcaha habeenka sabtidu soo galeyso saasay mi kale inaga dhaadhiciyo balanteenu ma xiranta hadaan la oran habeenka habeenkaasi soo galaya adigu calaaya taxalabiyo 12ka dambe habeenku markuu bilaamo waxa dabiiciyan qofka bina aadmiga ah ku bilaamaya riyooyinka mar haday 12ku ay kala rogmadaan waxa bilaama riyada haday riya bilaabantana macnaheedu waxay ka dhigantahay maskaxdu haafan haaf bay u soo jeedaa haday riyo kugu bilaabanto waxay macnaheedu yahay maskaxdi shaqay haysa aan loo baahnayn inay qabato marka habeenka qaybta hore hurda ku jirta la yiraahdo hurda dakhar waa hurdada caamiiqa ah ee maskaxdu ku nasato ay nafaqada ka hesho waa thuluthka hore habeenkii marka waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu maskaxda nasiyo hadii la doonayo wixii sagaalka iyo meelaha ku siman sagaalka iyo barka ugu dambeyn inuu seexdo faa'iidooyin badan baa ugu jira annawmu mubakkir baa la yiraa indhuhu way nasanayaan nuurkooduna wuu laazimayaa hadduu qofku habeenkii waqti hore seexdo maskaxdu way degaysaa oo way xasilaysaa waxaanu ka helayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaqadii uu geliyay wajacalna nawma subaatan markaa subaadka lagu sheegayaa waa habeenka wixii 12ka ka horeeya taasay naftu subaadka ka heshaa wixii ka dambeeya waa daal iyo rafaad iyo maxaanku idhaahdaa riyooyin isagoo jar ka dhacaya isagoo biyo la tagayaan isagoo dagaal ku jira oo cadow eryanayo dagaal unbuu wixii 12ka ka dambeeya qaaliban bilaama marka subaadka ilaahay uu siiyo maskaxdu waxay ku jirtaa wixii 12ka horeeya marka haddii qofku uu laazimo mar walba inuu habeenkii waqti dambe seexdo waxa imanaya inuu qofku galaq ayaa ku bilaamaya qalaq waxaan uga jeedaa haddii Alla yiraahdo qofku inuu xanaaqiisu bato oo uu u qaadan waayo hadalka uu u sabri waayo shaqada uu u sabri waayo dadka la shaqeynayo oo dhan uu sanifo erayga yiraahdaan uu si kale u wanjalo dabadeedna khalqiga ay wada noolaayeen oo dhan uu ka takoormo ilaa waa ruux maskaxdiisi aanay miisaami karaynin mas'uuliyaddii marka ruuxu hadii uu waayo sadkii hurdada ee maskaxdu u baahnayd waxaa ku dhacaya in uu iktiaab iyo depression inuu ku yimaado in badan waxay culimada islaamku idinon jireen ee depression kuma dhaca dadka islaamka ah gaaladu ku badan yahay run laakiin gaalada wuxuu ugu badnaa systemkii nolosha iyo miisaankii nolosha oo dhan baa ka khalkhalay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor wuxuu ina baray oo inagu yiri haddaa salaada cishaa'i tukataan ha sheekaysanina iska seexda alxadiis
بعد العشاء مكروه إن قفك أشاكيستو أما سام الليل بعد العشاء ومكروه بالنبي عليه الصلاة والسلام مركا النوم المبكر هردده أو وقت هرالله سيحضو مسكح دانا وي إلى لسا حسوس دانا وي دوريسا دقنا شنوات كهليسا حدي أي هردده سكاية راتو هبين كين لبي يطبنك إلا مال انتي لبي يطبنك إذا كلاها داد هردو انتي أد كهلي لهايد قيبتها هر كهلي ميست هداد دون تقول قساد دون تأمدو بيسو وهبين هبين كردك أما ميل افتينو عد عيد سوجي دا سيحو هداي مالين بطا هاي هردد الله سيح دار دا وين مسيلة بركا قيبتها هر إيه هبين كي روحو هدو يا رئيس دا هردد إيدا حناقنا وكبادنا يا إلا مركا دنبو والي مراتور أوكا قادو إلا مركا دنبو والي مراتور أوكا قادو لذلك با وحي نو افهم لانا هاي وبد كمانتا اي نو غانتا كو هاينو اي هبينكي ان سيحانينن اي 12 كي كدنبو استارانيا اي هبان كا شيدانيا اي اما موبايل كو سو جيدا اما انترنت كو جيرا اما واخ كلا با كو سو جيدا ايغي والدين تودو اسما فهميان سببتو اه علمهن النسين او باهنا قفكه ويني انتو او باهيا ان كبدنا dadka waayeelka ah hurdo yar baa ku filan laakiin dhalinyarada hurdadoodu waxay u baahan tahay 8 saacadood oo habeenkii ah oo waliba qaybta hore ilmihi markuu habeenkii seexan waayo ee 12ka ama kooda uu seexdo ee iskuulkii waxbarashadii iyo madrasadii laga rabo inuu 6da u kaco ee hadhow macallinkii uu u tago ee uu miiska ku dul seexdo ee laba saddex maalmood 10kii hurdo ku dhaafo hadhow isku xirki durusta way ka kala lumaysa way 10kii shalay la soo dhigay wuxuu miftaax u yahay 10ka maanta la dhigay Soomaa ilmihi shalay uu hurdo miisku ku hurday maantana uu hurdaa miisku ku hurdaa marka 10kii macallinku labada maalmood baa uu inanka ilmihi ra ka seexdo macallinkii ardaygii waxay isu noqonayaan bisad iyo jiir waalidkiina warba kama hayo ilmihi wuxuu noqonayaa uu dhagax meesha iska yoorura waalidkii wuu ka cabsanaya oo iskuulkii ma tagi karayo ma oran karo macallinkiina halkan uu canaan ku haya marka waa maxaan ku raahashii laba midigluhu garaaceen ee la sheegi jiray oo kale ilmihi siduu marka mar walba uu isu cilkaambinayo ee imtixaanaadkii mar walba uu dhacayo ama si ama dii uu keenayo hadhow waxay keenaysaa inuu waxbarashadiiba ka qanco hadhowna waalidkii isagii ay kala dhintaan ila marka dambe marka la dayriyo oo nolosha ka dhacaba haduu doono oo mukhaadaraad bilaabo haduu doono caruurta yaryar waxa mukhaadaraadka iyo fursada siinaya waxa weeye waa jaaniskan maskaxdoodii ay nasiinada u diideen dabay ku shidayaan kuwa qaylana waa la mid oo habeenkii ma seexdaan habeenkii markay seexan waayaan ee haddana mukhaadaraadkii u raaco waxaa laga yaabaa xanuun hidde ahaayo waali ahaa oo isagoo 40 jir ku soo bixi lahaa inuu 20 jirkiisa ku soo baxo oo isagu ku soo dhufto xadhig marka waxay u baahan tahay in maskaxda xaqeeda la siiyo sida darteed ayaa shariicadeena Islaamku inooga warantay inay nafteenu xaqiiq nagu leedahay qaadku hurdada uu dooliya waliba qaadku wuxuu la sii dheer yahay sun aad iyo aad u halisaba la socoto DDT baa lagu buufiyaa DDT daasina waxay taasiir badan ku yeelataa xubnaha ugu muhiimsan jirkeena haday beerka tahay haday sambabada tahay haday kelyaha tahay haday wadnaha tahay haday maskaxda tahay shanta xubnood ee muhiimka ah oo ay u dheer tahay qaybtan dheefshiidka qaybta dheefshiidka xidmuhu isku mara bacaleyntiisu marka uu qofku liqliqo dabadeedna caloosha waxay qaadaysaa calool istaag baa ku imanaya hadduu calool istaag yimaadana waxaa ka dhimanaya xiisihii cuntada ilaa meel uu mariyo ma hayo xidmihiina ma nuugi karayaan nafaqadii jirka marka qaadku waxa weeyaan maadada imika ugu badan ee dalkeena waalida ku keena boqolkiiba 8 ama 9 hadaanay ahayn
waalida dalkeenu waa qaadka weey sababtuna waxa weeye sunta ku jirta iyo saamaleelka habeenkii mid baa jira isna munabihaadka ku jiro hadda lagu soo biiriyo laakiin aan aad loogu baraarugsanayn waxa weeyaan moobilka habeenkii haddaad daawato habeenkii haddaad moobilka daawato ilaa iyo wuxuu hurdada kaa duulinayaa 5 iyo 40 daqiiqadood hurdada dib u soo qaban maysid haddaad 9 maalin adoo sariirta saaran aad moobilka daawato ama 10 adoo sariirta saaran aad moobilka daawato wuxuu keenayaa inuu maskaxda uu ka duuliyo hurdada waxaa ogtihiin moobilku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo radiation radiation kaas waa nooc ka mid ah maafalaado baxaya hirar baxaya markay indhahaagu qaataan waxay ku dhacayaan maskaxda maskaxduna waxay ku shaqeysaa electric bay ku shaqeysaa current bay ku shaqeysaa ilaahay uu inoo abuuray wadnaha iyo maskaxduba fariimahooda waxay ku diraan waa electric tusaale yar haddaan ku siiyo waxaad maqashaa dadka qaarkood markay wadnahoodu uu hoos u dhaco awooddiisu waxaad maqashaa baytari baa lagu rakibay marka baytariga lagu rakibo bay awooddiisu kor u soo kacaysaa macnaheedu waxa weeyaan baytarigii wadnaha ee rabbaaniga haba falaaday dabadeedna mid maxaan ku dhahaa sanaaciya baa lagu caawinaya baytariguna da wuxuu ka samaysan waa electric buu bixinayaa positive iyo negative marka baytariga marka lagu rakibo waxaa lagu odhanayaa baytarigaasi 5 sanadood buu ku shaqaynayaa intaasoo sanadood buu ku shaqaynayaa baa lagu odhanayaa marka maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay fariimaha isugu dirtaa marka fariimahan maskaxdaada ku dhacaya barakallahu fiikum waxay hurdada ka duulinayaan maskaxda iyaga oo carshacarshaynaya electric-gii maskaxda deedna waxaad u qaadanaysaa sidii ruux kafee cabay ama ruux haddii alla yidhaahdo shokolaad cunay shokolaadkuna waa ka mid waxyaalaha munahbihaadka ee hurdada duuliya shokolaadka kaynu nidhaahno isna waa ka mid marka ka nasiixa ahaan ruuxu markuu sariirta tago yuu isticmaalin daawashada mobaylka ama internet ha noqoto ama facebook ha noqoto ama maxaan ku dhaa kuwa kale dee la daawado ha noqoto waxaa kaloo kula mid ah tv-ga in markaad seexanayso nusa saac ka hor waa inaad iska baktisaa waxa kan moobilka ku hadalkiisa waxoogaa isagu waa ka latifan yahay laakiin kaa hirarka aad indhaha ku dhufanayso ayaa mashkilad badan ku keenaya ruuxa marka xaaladahaasoo dhan waa inaad maskaxda ku haysaa qof waalan markaad aragto sababta keeni kartee maadiga marka hore waa inaad taqaan qofkii qaad ma cuno habeenkii waqti fiican buu ka seexan jiray wax dhaqaaloo burburo ku yimi ma jiro asbaabta aynu sheegnay oo dhan wuu ka caafimaad qabaa markaasaad go'aan qaadan kartaa inaad jihadii sixirka ula kacdo oo ciddii aqoon u leh markaa loola tago haddaba ama sixir ha noqoto ama xanuunada maskaxda ku yimaada ee waalida keenaba ha noqoto dawooyin bay leeyihiin dawooyin cudur aan dawo lahayn ma jiro sida nabigeenu inoo sheegay ila saam geeri mooyaane ila saam walharim qofka marka unugyadiisa jirku ay daalaan uu gaboobo wuu dee markaa xal ma leh haddii alla ka dhigo haddii uu imxaanku idhaahda geeri dee markaa cudur geeriyaadna uu yahayna lagama kaco waxaa la soomaalidu waxay tiraahdaa 3 lagama kaco cudur geeri og iyo gardarro garab og iyo gaajo guri og gurigaagii waxba ma yaalaan waanad gaajoonaysaa jeebkina waxba kuguma jiraan da way ku dilaysaa samaad garan markaa cudur geeri og lagama dawaabo saam baa la yidhaahdaa af carabiga haddaba haddii qofkii uu xanuunsado ama sixirba ha waalo ama xanuunada asbaabtooda aan wax ka tilmaanay ha ku waashee adwiya jirta nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa min daa'in ilaa wa anzala macahu dawaa cudur ma jiro ilaa haddii uu jirana raxmatan lillaahi tabaaraka wa tacaala caafimaad wixii lagu dawayn lahaana ilaahay uu soo raaciyey
علم من علم وجهل من جهل dadkum bay aqoontooda ku kala xiran tahay ninna waa fahmaan ninna ma fahmo marka waxaan u soo dhaadhacay inaan in yar istul taago ee waxyaalaha lagu daweeyo xanuunada tan haday sixir tahay ama haday jin tahay ay maxaan ku raawalida kale caadiga tahay asbaabaha lagu daweeyo wax kamida ayaan in yar istul taagi doona way jiraan dawooyin maadi ah oo aan carabka marin doona casharadayda dambe waxaa soo jira dawooyin ka dhow oo hadii Alla yiraahdo dhirteena Ilaahay uu noo dhigay ee Ilaahay inna siya subhanahu wa ta'ala ee aadka u faraha badan qaar ka mid ah ayaa iyana jira marka waxaan in yar isdul taagi doonaa geedkii hadii Alla yiraahdo fadhigeenii ugu dambeeyay aan ka hadlaynay geedkii aan fadhigii ugu dambeeyay aynu ka hadlaynay oo in badan dibad iyo gudaba layga soo weydiiyay ayaan casharkeena ku soo khatimi doonaa inaan wax yar ka tilmaamo hadii Ilaahay ka dhigo geedkaas hadii Alla yiraahdo xanuunada maskaxda aad buu anfacaa waan idiin soo wada hadii Alla yiraahdo xanuunada maskaxda aad iyo aad ayuu u anfacaa geedkaasi waa geed dalkeena aad iyo aad ugu baahsan mashriq iyo maqribba waana geed manfaca badan la sidaan idinka waramay waana geed hadii Alla yiraahdo khuraafaad badan hadii Alla yiraahdo laga sheegay oo aan maalintii hore aan ka waranay marka geedkan magaciisa caalamiga ah oo hadii Alla yiraahdo loo isticmaalo waxay yiraahdaan ashwajanda ashwajanda ayay yiraahdaan waa magaca guud ee gaal iyo islaamba u yaqaaniin ashwajand bay yiraahdaan carabidu magacyo badan bay iyagu u yaqaanaano waxay qaarkood yiraahdaan xabbul kaakanj xabbul kaakanj waxa kaloo yiraahdaan cabcab cababna way yiraahdaan cabab oo lababa aad keliya iyo cabcab allahu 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 waa laam iyo ha iyo waaw magacaana uu leeyahay waxay kaloo yiraahdaan alfuxuula gayra mustaqilla fi lwatan alcarabi alfuxuula gayra mustaqilla fi lwatan alcarabi muxuu macnihiisu yahay waa baarqabka baarqabka aan laga faa'iidaysan dalalka carabta magacaasi carabtu la baxday baarqabka dhirta geedka ugu baarqabsan geedaha een haddana carabi ka faa'iidaysan magacaana way yidhaahdaan magacaana way u yaqaaniin geedkan qaybtiisa manfacada leh waa xididka waa xididkii islaamuhu u soo saari jireen caruurta dhallaanka loo odhan jiray geed dhallaan bay yidhaahdaan waxaa kaloo la yidhaahdaa geedkan guryo fanna waynu nidhaahnaa guryoonna waynu nidhaahnaa magaaladeena Hargeysa meel aanu ka bixin daafaheeda maan arag uu ka wada baxaa guryoon baa leeyahay laakiin qaybta manfacada leh waa xididka weeye qaybta manfacada leh waa xididka xididka marka la soo baxdo waad googoynaysaa ama waad tumaysaa waad qallajisanaysaa markaad qallajisato sida shaahad u cabbi kartaa sida shaaha ayaad u cabbi kartaa qadarka aad ka qaadanaysaa waxa weeyaan saddex garaam ilaa iyo toban garaam inta u dhaxaysa saddex garaam ilaa iyo toban garaam ayaad koobka shaaha ku darsan kartaa ama biyo bayloho isleba rog ayaad ku daraysaa deedna markuu qaboobaad iska cabbi waxaa kalood ku samayn kartaa saddex garaam ilaa toban garaam ayaad caano la karkariyey baad ku daraysaa intii caanuhu diiran yihiin caanahana malab baad ku kordhinaysaa caanuhu intay doonaan ku leekaadaan koob laba aad dabka saarto yara diiran oo markay kulul yihiin baad ku daraysaa saddex garaam ilaa iyo toban garaam dabadeedna waad cabaysaa geedka markaad cabto wuxuu ku siinayaa hurdo aad iyo aad iyo aad u macaan oo nafaqo leh ayaad ka helaysaa maskaxdana wuu dejiyaa
dadka maskaxda wax ka qaba ilaa lix bilood baa loo wadayaa. Habeenkii hal mar buu cabi, aroortiina hal mar buu cabayaa. Waxaa kalood samayn kartaa subagga waa lagu shiilaa, subaggeena caadiga intaad xididka soo goyso baad ku shiili kartaa, saliid saytuunka waad ku shiili kartaa, saliiddeenna sinsintana waad ku shiili kartaa. Marka aad saliiddii ku shiilato ama aad subaggii ku shiilato, qaab baa jira marka loogu shiilayo saliidda ama subagga. Geedkii markaad googoysato ayaa waxaad soo qaadanaysaa digsi biyo ku jiraan, digsi biyo ku jiraan ayaad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa, isagana weel aan caag ahayn ayaad subaggii iyo ku ridaysaa geedkii, dabadeedna biyihii dabka saaraa ayaad sii dhexdhigaysaa heer aanu biyuhu soo gaadhi karaynin weelkaagan afkiisa. Waxaan ka wadnaa in maadooyinkii fitamiinaadka ahaa ama manfacada lahaa haddaad dabka toos u duldhigto wax badan baa dhimanaya, laakiin marka uu kulaylka biyuhu ay kariyaan geedkii iyo subaggii isku jiray ama geedkii iyo saliiddii isku jiray, manfacadii aynu ka rabnay ma dhimanayso. Marka waxaan ka wadaa haddaan si kale ku idhaahdo, geedka saliidda aad ku karinayso toos ha u dul dhigin dabka, waa inaad weel biyo ku jiraan ay kulaylka siiyaan geedka iyo saliidda isku jira. Saliidda aad karsatay ilaanu saac saacad ha kuu saaraado dabka, markay biyaha saa aad u dhex dhigto, markaad ka qaadato habeenkii madax ilaa majowaad ku duugaysaa. Marka aad jirkaaga ku duugto, dhammaan wixii daal jirkaaga hayay oo dhan way ka baxayaan. Haddaad romatism ka cabanaysayna oo dhowr maalmood sidaa ugu wado duugitaanka habeenkii aad geedka isku duugayso, aad iyo aad buu xubnahaagii aad haddii alla yidhaahdo sanqadhaya ee romatismka aad ku filaysay ilaahay uu ka saarayaa. Maskaxdaadana deganaansho fara badan ayuu siinayaa. Saliidda ama subagga aad ku shiilatay haddii aanu ruuxu qabin beer xanuun, wuxuu samaynayaa malqacadeennan cuntada mugeed ayuu afka ku shubanayaa oo cabayaa habeenkii markuu sii saxanayo. Saliiddii ama subaggii in badanna waxaa xasuusataan dhallaanka yaryar, marka geedkaa loo shiilo jidhkaa loogu duugi jiray, subaggaana afka ayaa loo marin jiray, hadday calooshu taagan tahayna qolfo iyo qoryuu ka soo ridi jiray saxaradii adkayd, ilmuhuna saacadda marka la siiyo wuxuu seexan jiray hurdo la yaablu seexan jiray oo nafisa, oo waalidkuna ka nafisa isna uu ku nafiso.